سعيد سلبان مرع أنت دوره هوري قرن كحكومه مدحوين احمد محمد محمود سيلانيو وريال تي في هوتيل كبلاسي مغالده برعو و رمي يا وحبه كما جيران كتل مامي حد قال لعقت سر بدن ولا شيغين يا هيد الدين اي كتكتي حكومه دي هوري او كترسنا وقتي كلا وريق حلو ريجنت لبدي حكومه دي كلا دنبي غوب جوق بنها حسابيه غودنا غوب جوق بها habeerate waddeena oo dawladdu hore ka tagtay may jirin wasiirka horena uu ka cadeey madasha wasiirka cusubna uu kula wareegay anaguna intii aan xil wareejinta dhicin aan xisaabiya guud warqad qoraal aan u qoray waddeena taagneen ay jirto aan dhowr kulan u yaranay intaaba aanu eegaynay inay jiraan waddeena oo ay xukuumadana kaga tagayso xukuumada cusub habeerate waddeena xukuumadii hore ka tagtay ma jirto aan ahayn sarbaalas ay ka tagtay taa waxa dheer madaxweynihii hore axmed maxamed siilanyo bishii shanaad wuxuu soo saaray bishii afraad wuxuu soo saaray wareegto uu ku joojinayo wax allaale wixii aan rani koos ahayn inay ka baxdo qasrada dowladda sida shidaalka raashinka ciidamada satellite-ka waxyaabaha rani kooska stationery-ga xaba heedaha qaranku ay ku shaqeeyaan waxaan ahayn oo la bixin kara ma jiro isagoo uga gol lahaa in ay dawladda cusub u timaado kayd lacageed oo ay bilowga ay ku shaqeyso habeerata waxdeen oo laga tegin ma jirto maxaad filaysaa ma u malaynaysaa in xilligan hadalkan u yimaado wallaahi hadalkii xildhibaanka waa dhegeystay wax lagu qoslo ahaa xildhibaanku waxaanu fahamsanaynba titleka uu sito iyo mas-uuliyaadka iyo waajibaadka uu qaranka dee u haya ee saaran kow waa xildhibaan titlekiisu waa wakiil wuxuu wakiil ka yahay shacabka somalilan laba waxa uu ka mid ahaa guddida dabagalka hantida qaranka dhowr kulan baanu yeelanay isaga laftiisu wax xoogoo ka haysteena maba jirin ama waxa dhiyo ka haysteena ma jirin kulamadaan aan kulmaynay waxa kale uu huwan yahay titl xisbi mucaarad oo waajibaadkiisu yahay inuu toosh ku ifiyo ama toosh ku qabto khaladaadka dowladda xukuumadda saddexdaa mas-uuliyadood ee uu huwan yahay saddexda midna ma fahamsanayn waayo waxa la yaab lahayd waxaanu asturnay maxaad asturtaa wixii lagu diray saad asturtaa waxaanu asturnay xukuumaddii hore in aanay xilkiisuna ma haddeen wax asturo xilkiisu waa inu wax kashifo waa inu bulshada usoo bandhigo khaladaadka jira halka waxaa kaga muuqatay inaanu fahamsanayba horta titleka uu sito iyo waajibaadka saaran haddii aad eegto oo media laftigiisu uu investigation sameeyo wasaarad xarumaha wasaaradda qaranka ee magaalada hargeysa xarun aan la dhisin ma jirto oo dhowr dabaq laga dhigin gobollada kale daaliga xarumihii ay ku shaqeynayo dhan waa la dhisa waddadii isku xidhaysay bariga iyo galbeedka somaliland sanaag iyo togdheer isku xidhaysay dee iyadoo dhodhobu madaxweynaha cusub yimi marka jamaacada xuseen ba title qoraal yaroo kusoo qoray bartiisa facebook wuxuu ku qoray tuugada waa laba qaybood mid waa mid qofku yimaado qaato midna waa lasii qorsheeyaa oo mid ballaangaraysa dee anigu waxaan u malaynayaa oon waxaa jamaal ka hadlayo in 8 million oo dee imika hordhiciisii aynu maqlayno laakiin 8 million oo dowladda ka tagtay ama deyn haba yaraatee ka tagtay dowladda hore ma jirto siciid salabaan mire waxa uu sidoo kale ka hadlay sida ay u shaqaynayaan hantidhowrka somalilan isagoo iftiimiyey awoodda iyo shaqada laga rabo cid kasta oo haysa shaqada hantidhowrka ee qaranka madaxweynihii hore iyo madaxweynahan madaxweynihii hore immediately action buu qaadi jiray marka wax dee ku saabsan musuqmaasuqa iyo loo keeno hantidhowrkuna maaha meel heblay aanu baadhnay laakiin waa inay jirtaa dee lasoo bandhigaa waxyaabaha lagala kulmay awoodda hantidhowrka waxaa ka mid a especially waxaa ka mid a inuu immediately qofku waa crime haddii uu qabto musuqmaasuq inuu on spot ku xidhi karo ugu badnaan wadi four hours 8-4 saacadood inuu gal dacwadeedka ciddaa
la eedeeyay uu ku soo gudbiyey deska formality uma arkaa waxaan la marayo milxibilaaya la baadhayo milxibilaaya la baadhay maxamed matan gabalaax aerial tv burco